alillaahi wa ina ilayhi raaji'uun alla naxariistii jannaha ka waraabiyee waxaa xabaalaha halleeya ee bariga magaalada hargeysa lagu aasay axmed xiis cabdiraxmaan axmed ducaysane oo ka tirsanaa telefishinka caalamiga c b a sidoo kalena ahaa madaxii barnaamijyada iyo madaxii suuqgeynta ee telefishinkaasi axmed xiis cabdiraxmaan ducaysane oo sidoo kalena ahaa bareeh wax ka dhiga dugsiyada ayaa ku geeriyooday habeennimadii xalay ahayd magaalada hargeysa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay aaska axmed xiis cabdiraxmaan ducaysane ayaa tacsi u diray iyagoo ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo inna lillaahi wa ina ilayhi raajicuun waxaynu maanta halkan u joognaa geerida walaalkeen axmed xiis cabdi naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo waynu jeclayn oo runtii intaas oo qof oo ka soo qayb gashay oo soo gelbisay meydkiisa waxay ahayd unu jacayl laakiin xaqiibaa yimid xaqi bar hadduu yimaadana inaynu ducayno bay nagu waajiba anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta somalilan anigoo ku hadlaya magaca ururka solja waxaan tacsi aan gaadhsiinayaa oo aan halkan ugu marnayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay axmed oo aan leeyahay samiriya iimaan saadiqa ilaahay ay naga wada siiyo sidoo kalena waxa aan tacsi u dirayaa iyagana bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta somalilan si gaara waxaan u tacsiinayaa telefishinka c b a ee uu shaqaalaha ka ahaa ee uu ka shaqaynayay ayaan leeyahay ilaahay samriya iimaan saadiq ay naga siiyo inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo walaalkayo saaxiibkayo marxuum axmed xiis cabdi ducaysane oo aan maanta joogno qubuurihii lagu aasay duleedka barya hargeysa ee halleeya alla waxaan uga baraynaa in dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo gudahaan shacbiga somalilan bahda saxaafadda gaar ahaanna telefishinka uu ka tirsanaa c b a inuu samriya iimaan ka siiyo saaxiibkayo walaalkay bismi illahi raxmaan raxiim inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun qof kasta oo muslim ah oo halka uu ku dambaynayo gurigiisa dhabta ah ee uu imanayo qof ka baaqanaya oo meel kale marayaana ma jiro waxaana qofka raacaya waxa uu shaqaystay oo keliya intuu adduunyada u joogay axmed xiis waa ducaysano ku magac dheeraa ilaahay naxariis jannaha ka waraabi intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin xagga diinta ku fiican inta badan barnaamijyadiisu u badnaayeen kuwa qur-aanka iyo xiftiga iyo kuwa burca ka qaban jiray uu aada ugu dheeraa oo ku qaban jiray wuxuu ahaa nin afgaaban wuxuu ahaa nin akhlaaq badan waxa uu ahaa nin ummadda islaamki ay ka nabad gashay ilaahay baa inaga jeclaaday gurigiisa xaq ahaa baanu maanta u tegey keliya waxaan u baahannahay un inuu qof kasta uu faatixada u maro innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun geeridu waa xaq waxaynu joognaa aaskii marxuum weriye ducaysane axmed xiis runtii wuxuu ahaa axmed nin dhallinyaraa nin jiilka iminka soo kacaaya ugu cadcad buu ahaa nin saxaafadda qayb weyn ka ah buu ahaa geeridu waa xaq taasuun baa ina wada huran hase yeeshee geeridu ku dhintay geeri maytul qaflaa bay ahayd taa weeye ta maaragtay gaarka inoo taabanaysaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay jannatu firdowse geeyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto axmed xiis cabdi oo loo goran og yahay ducaysane oo hadda aynu joogno geeridiisii axmed xiis cabdi wuxuu ku suntanaa dadka aadka u wanaagsan wuxuu ku suntanaa dadka qiimaha ku dhexleh warbaahinta waxaan aad iyo aad ugu tacsiinayaa bahda warbaahinta oo maanta ka baxay tiir weyn gaar ahaanna c b a oo t v-gan hadda aan ka hadlayo uu ka mid ahaa rukunada t v-ga inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun allah u naxariisto weriye axmed xiis ducaysane wuxuu ka baxay dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabweynaha somalilan sidaa laga sheekeeyey waxaa laga marakacay inuu weriyahaasi ahaa weriye ka shaqeeya arrimaha diinta iyo qur-aanka iyo xifdiga waxyaabaha la xidhiira dhinacaasi iyadoo inu ka warhayno warbaahinta inta badan in lagu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaasi inay awoodda saaraan
waxaan filayaa dad badan oo halka ka hadlayna inay tilmaameen sida uu cibaadada ugu wanaagsanaa ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa walaalkay Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Geeridu way kala xanuun badan tahay, beryaha iyo beryahaas maan arkin, geeriga ka xanuun badan walaalkay Axmed Xiis. Axmed Xiis sida ay dadku sheegeen wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan, qof aada u qalbi wanaagsan, cibaado badan buu ahaa. Rabbi ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aada iyo aada naxdin badan. Allah ha u naxariisto walaalkeen Axmed Xiis. Shaqsi wanaagsan buu ahaa, ummadda sa ka markhaatiin wanaagsanaa, qof wacan ummaddana wax badan u taray, laakiin qof wacan dunida looma daayo. Waxaan halka taxsi uga dirayaa dhammaan qaraga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan warbaahinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo caruurtii iyo marwadu ka tegay guud ahaan qoyska iyo qaraabadii. Waxaan ahayn dadka isugu dhow ee saaxiibada ugu dhowdhow ayaan ka mid ahaa Axmed ka geeriyooday maanta. Geeridiisuna waxay runtii qalbigayga saameyn weyn bay ku reebtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmowti waacida. Geerida ayaa waano iyo wax ku qaadasho idinku filan. Dhallinyarada Soomaaliland oo dhan iyo dhallinyarada Islaamka ah oo dhan iyo ummadda Islaamka ah ee uu ka geeriyooday ninka marxuumka Axmed waxa ugu filan cibro qaadasho. Geeridu sabab iyo sabab la-aanba way imanaysaa. Marka waxaan jecelnahay inaynu maanta Axmed weli wuxuu naga mudan yahay oo keliya inaynu ducayno oo aynu nidhaahno ilaahay uu jannadii gee, waanaynu ducaynaynaa si mid yimaana dhammaantiin ilaahay naga siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu joognaa aaskii walaalkeen marxuum Axmed Xiis, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo xalay toole waqtigiisii la gaadhay. Walaalkeen wanaaggiisa iyo wixii aynu ku tuhmaynay hore ayaa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waxaan ilaahay uga rajaynaynaa in waxaasi wanaagsan ee aynu ku tuhmaynay iyo walaagga aynu ku ognahay ilaahay subxaana wa tacaala inu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan jacaylkii aynu jecelnahay ee ka markhaati kacayso madashan hadda aynu taagannahay iyo moraalkeedu ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo oo marti la jecel yahay uu ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska walaalkeen Ducaysane. Maalinba waa qof way kala xanuun badan tahay un mooyaane. Dhammaanba waxaan ka tacsidinayaa dhammaanba dadkii uu ka baxay iyo qoyska uu ka baxay iyo saxaafadda uu ka baxay. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 12-aad 2021-ka walaalkeen saaxiibka ee Axmed Xiis Cabdiraxmaan Ducaysane gurigiisii hooyagiisii uu maanta galay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto. Waxaan ku sugannahay xawaalihii halaya oo maanta aynu joogno aaskii walaalkeen Axmed Cabdi Xiis Ducaysane. Nolosha kolley bini aadmi baynu nahay oo waa la kala horeeya, laakiin geeridu waa kala xanuun kulushahay. Marka nin dhallinyara oo da' yar iyo marka qof waayeela labadaba ilaahay baa leh oo labadaba u siman yihiin, balse dhallinyar ahaan inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uga baxay. Waxaan si gaara u tacsiyeedeynayaa bahdii saxaafadda Soomaaliland oo uu yahaa tiir ka mid ah. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samriyi iimaan dhammaan haynaga wada siiyo, isagana godka un wariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ilaahay raajicuun. Axmed Xiis Cabdi ilaahay u naxariisto. Runtii geeri mowtul qaflaab ahayd. Axmed Xiis Cabdi shaqsi afgaaban oo cibaado badan ayaan ku aqaanay. Isku dhallinyaraan ahayn, isku macalimiin baan ahayn, burcaan kusoo wada korray badan. Runtii waxa weeye xalay toole ay xalay mooyaa habeen xalay toole baad cishihii waanu wada joognay. Geeridaas degdega mowtul qaflaha ayaa waxa weeye ku dhacday. Ilaahay u naxariisto. Qof kasta uu huran tahay. Waxaan leenahay samri iimaan dhammaan qoyskiisii asxaabtiisii. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah u naxariisto. Axmed Xiis Cabdi Jaamac. Waxaan ka tacsiyeedeynayaa dhammaan ehelkii oo dhan, hadday tahay bahdii waxbarashada ee uu ka tirsanaa jiray iyo hadday tahay saxaafaddu iminka ka tirsanaaba, ehelkii oo dhan, hooyadii sureed, hooyadii sureed Shaacadan Caabi,
iyo ehelkii oo dhan xaaskiisii samireeyaan inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun qof kasta uu dhimanaya ilaahay uu raxmado jannadii ilaahay geeyo ilaahay waxa soo ducaa iyo dadka iyo jamaca fara badan oo duceeyo ha uu aqbalo inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waa la wada dhimanayaa waa geeri runtii xanuun badan oo murugale oo adag bay ahayd laakiin waa wax lagu wada qasbanyay oo ilaahay cidna wax lama maamulayso inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun allahu raxmado axmed xiis axmed saki ibraahim telefishinka cba hargeysa